وزيرك هولها قودي قريان تسمال لان مدن عبد الرشيد حاج الدعالي قنبي ايام انت وحو سفر شقه وكو يميد عبد الرشيد الدعالي قنبي ايا نقون يا وزيرك وكو هري سفر شقه كو يمادا ديغانادا ديلاي كاترسان قبل كاودل يا ديغانادا كو تيلسان سدا اي شيغان داتكا ديغان كاسي هذا لك لدونا هالكاسي لغسول جدي ايا غورنبا وحا كهالي وحا غردكا ديغان ديغان كديلا iyo sidoo kale isku dayo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta gobolka awdal masar saleeban waxaan ay ka dhawaajiyeen oo wasiirku horeeyay yaabula guud ee lagu soo maray degmadii ee wadooga duwan tahay wasiiradii hore wasiiradii gobolka xataa wasiirkii tabay degmada aad baan ku sharweynaa ee waxa kale oo saamayna waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo yahay wasiirkii koowaad ee lagu soo maray magaalada degmada Dila degmaduna ay tahay degma soo koraysa ee master plan horo dhulka u baabay dadku iska degeen dhulkii wadooyinkii u baahan halka koowaad ee u baahan tahay magaalada in loo sameeyo dariiqdan la baneeyo madana waxa ku raaday ee soo maray maadaama albaabki gobolka laga soo galiyay tahay wasiirku ma san yahay wasiirka waxaan leeyahay ku soo dhow maxaa ku raay gobolkii awdal anigoo ah masuulkii masuulkaagii maxaa ku raay gobolka ku matalay wasaaradaada waan kugu soo dhoweynayaa kulli wixii maxaa ku raadayeen wasiirka codsiyay u dhiibanayaan maamulka degmada oo maayir ku horeeyo ayaa maxaa ku raadayeen ka hadli doona wasiirka howlaha guud ee guriyeynta Cabdirashid Cali Qanbo wasna halkaas ka hadlay ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Dila ku booriyay in laga qayb qaato dhismaha wadooyinka deegaanka isagoo arrimahaasi arrimaha kaleba ka hadlay waxa uu yidhi waxaan halkan ka soo jeedinayaa markii hore aan idiin sheegayaa dadweynaha Dila marka ugu horeysa ciidan wax qabsanina ma qabsato ciidan iyagu tashana ma tashato oo wax ma qabsato marka ugu horeysa waxaan oran lahaa dadweynaha Dila markaan ka hadlay hawsha anagu aanu hayno ee wasaaradeeda waxaan oran lahaa magaalada maxaa la yiri su'aalada waxay ku maamahdaa wadaanta isha la tagtaa faylka ku wadaashay isha ku xumaataa faylka la tagtaa waxa weeye wixii meel xun laga bilaabo waxaanu bay ku dhamaadaan marka waxaan ka hadlayaa magaalada muqaalkeeda iyo magaalada wadooyinkeeda iyo magaalada dhulkeeda Dila hadda waa kubcaysaa way muuqataa waxa wanaagsan inta ay bilowga tahay way idinka sheegay in haddeerto dadka dibadda iyo la dhisayo hadda loo soo jeestay haddeer haddeedan wax ka qaban mar ay xeer iyo fadhaal kala dhaceen waxba qaban mayso waxaad dadweynaha Dila ku bogaadinayaa oo isu ku boorinayaa oo soo jeedinayaa inay dariiqada awdin magaato wixii aanu Dila tari karo ku kaalin karo wixii aanu la qabanno inaanu la qabanno imikadan dariiqan deemarayado waxaan ku socday boorama oo amuraanu ka wadnay waxaan idin ballan qaadayaa maal dambe inaan idin dhaafin yaan ballan idin ku qaadayaa ilaa halkan intii dawladdu jirtay 10 jeer baan maray ilaa 10 jeer waan maray waxaan maleeyaa 2 jeer magaalada Cis baan aragay 2 jeer baan ka shaqay oo istaagay inta badan magaalooyinka way istaagaa marka wax allaale waxaan la qaban karaa wasaarad ahaan waa idin la qabanaynaa haddii uu jiro halkan maamule wasaaradda howlaha guudi maayarku wixii dankooda wada qaata oo wada fuliya oo dadka u daneeya shacabka meesha la yiraahdo Dilana waxaan ka codsanayaa oo ka codsanayaa magaaladooda inay banaystaan ee wadooyinka aanay fadhiisan dhulka danta guudna ama beer ha ahaado ama nin dhul iska leeyahay ha ahaade inaad dhul dan guuda ka goysaan oo intaasi kadibna wasiirka iyo waftigiisa ayaa waxay soo gaareen magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal waxaana ay kulan la qaateen maamulka heer gobol iyo heer degmo kulankaasi oo looga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa dhulka danta guud waa Cimraan Xuseen Aadan telefishanka caalamiga Star TV magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal